ايو ايثيوبيا شرعي سوغي ما دين ورورو بادن او كميد اه معارد كا ايثيوبيا وقار كودي هين كوه بايسان ايا شلعي كفرمي مغالا دا لندن ادل كا انجريسكا شركاس او لغو وضو ان ماان تلا سوغة بقبيو ايا وحا سوغة بانقابيي اسبهايسي مغي عيسا لو سوغة بيو PAFD ورورو دا اسبهايسي غا كميد كا وحا كميد اجبها دا بايسان ايا ONLF الدبو حان خط كا تلافن كا مغالا دا لندن او شركاسي كا سعودو كوه رايستي قدومي ها هوغان كا ورفافين تا ONLF حسن محمد معلن او اسلامركانا حبين كاترسان قدقى فولين تا اسبهايسيكا PAFD وغورينا وحان ويدي حسن وجيدادا شركة يعيدا كاقيب غليسا شركة ني وحو كساب سيني هاي اولاقا غاتشانا يا قلالاصاها اتوبيا كتاغن قوكي سلايو دنبيسي يو دوردا اي كاتاريسو كوحدة TBNF او بربوريسا سيدي لوغا تشان لها دمان ورغضا معارض كا اتوبيا كوه هوبيسان ايو كوان هوبيسان يا كسو قيب غليا waxaan laga garaysanaya dhibaatada sidii ay noo dhici lahayn waddo kulul oo noo burbur lahayn xasuuq baaneen oo noo dhici lahayn idinka ONLF ahaan waxa dhawaan magaalada Nairobi idinka socday wada hadal idinka iyo xukuumadda Ethiopia kaas oo la sheegay inay isku afkarteen in la sii wado wada hadalada si loo gaaro xal waara maxaa kalifay inaad ka qayb noqotaan shir ururro hubaysan ay isugu imanayaan maadaama idinku wadeen waanwaan aad la gashaan xukuumadda anugu intaan ogahay wax heshiis ah oo Nairobi lagu gaaray ma jiro waxa weeyaan anagu Ethiopia dagaal baan ku jiraa wadahadalkaas uu socon karno uu socon anagu waxaan leenahay dal joogta hadal joogta iyo saaxiib joogta midna ma lihin qorshayowna waa qorshayow aan soo wadnay baryahanba oo socday oo macnaheedu hadda miga dhalinaya marka runtii waa hawl fiican dhammaan shucubta Ethiopia ee kala duwan ee qoomiyadaha kala duwan ee qaaraay xurriyadda ka doonaya qaarada dimuqraadiyadda iyo sinaanta ay waan gabayaan in la isku afgarto oo la isdhaafiyo kooxda waqtigii dhammaaday ee TPLF ee Ethiopia ka talisa laakiin idinku ONLF ahaan waxaad kaga duwantihiin ururadan aad shirka la galaysaan in ay iyagu dhammaantood aaminsan yihiin midnimada Ethiopia iyo dastuurka dalka laakiin idinku dastuurka dalka ma ogolidin oo ilaa haatan waxaad ku dhagantihiin in afti labaad la qaado sideebay markaa mabaadiidiinu isugu imanaysaa ayaad u midoobi kartaan idinku runtii axmed waa su'aal fiican oo meesha ku jirta marka Ethiopia dusha laga eego waxaa loo haystaa ama dadka Soomaaliyeed maadaama aqoonta Ethiopia lagu yartahay waxaa loo haystaa dhammaan Ethiopia in ay doonayaan midnimada Ethiopia hadda qoodayda ugu badan waa Oromo waxay leeyihiin afti aan laga qaado dadkanaga waxa la weydiiyo marka runtii wixii mudutulaa ee ahaa hal af hal ilaah hal wadan hal calan ee loola jiray waxaasu ma soconayo dadka Ethiopia aanu dhaqan Ethiopia qaar baa kula wada gubaysta weligeen xurriyad baan aan helin kuwa anaga naga daran baa jiray kuwa lamida marka runtii ma aha oo kaliya taa anaga dadka doonaya in afsir laga qaado shantan urur ee isbahaysiga PAFD waxaa ku mideysanahay in dadku ayooda ka tashadaan isla markaana ay u qaansadaan danahooda ay ka talin ma ku kala duwanin arrimahaas kuwa kale oo aan aaminsanayn sidaas way jiraan laakiin way yaryihiin ururada ka qayb galaya iyo shakhsiyaadka ka qayb galaya shirka waxaa ka mid a qaar ka socda qoomiyadda amhaarada axmaaraduna ma ogola inuu dalku kala burburo oo iyagu mabdi'iyan waxay aaminsan yihiin inay Ethiopia ahaato mid markaas sideebaad isugu noqon kartaan dad isku mabda'a oo dhan wada jeeda war hadda ma aha boqolkiiba boqol inaad isku mabda'a noqono niyimadu waxa weeyaan xukuumaddan waddankii burburaysa ee dadkii baadishay ee dadkii laysay ee ummaddii dhammaysay sideebaynu iskaga qabannaa maxaan ka wada shaqayn karaa maxaan iskaga mid ka noqon karaa wixii aan iskaga mid kanaan ka wada shaqayno waxaan ku kala duwan lahayn aan goori iska dhigna xilligan si loogu midoobo kooxdan dhibka badan ee ummaddii baabiinaysa cid walba cadow ku ah saa darteed xilligan xaadirka in laysu taraasiro oo layska dhigo wixii farq ee noo dhexeeya ayaa lagu heshiiyey laakiin marka sidaa la yidhaahdo miyaanay noqon karayn in waxa kaliya isku kiin keenay uu yahay danaysi aad isleedihiin maadaama oo la moodo inay dawladii haatan jilicsan tahay inaad ka faa'iidaysataan aad idinkuna damacsan tihiinun inaad xukunka la wareegtaan idinku aan waxba heshiis ku ahayn taa macnaheedu miyaanay ahayn inaydan marka horeba dan dad iyo mid dal toona inaydan ku midaysnayn ee wax gaara u mid waliba doonayo sidaad u dhigtay ma aha waxa weeyaan cadowgaagu cadowgiisu waa saaxiibka hal cadow baan leenahay halka cadow in la isdhaafiya la rabaa anaguna inaan dowladan Ethiopia ee dalka gulootay badla maaha ujeedadanadu waxa weeye inay ummadahaas tabaaraysan inay wax noqdaan oo ummaddu ay ayada ka tashato oo ay cadaalad hesho oo dimuqraadiyad la helo oo sinaan la helo oo dilka iyo taca iyo kufsiga iyo weerarka laga daayo ee inta badan kusoo jireen marka runtii meel soka ma aha inaan wax ka eegno waxaa loo baahan yahay in laysu taraasiro mararka qaarkood si ay u meel marto rabitaanka ummadda shacabkaas
Soomaaliyeed ee ogaadin digan marka idinka ma waxay idin la tahay in rabitaankii shacabka aad leedihiin waanu matalna uu ku jiro in aad la heshiisaan dad aydan iskuba mabaadi ahayn waan ku xilin dadka maasha isugu yimid aanan isku mabaadi ahayn waa dad yar oo 120 180 sharciga caalamka wuxuu dhigayo inay ummadahaas qaarada xorriyadda doonayaan qaarada ay doonayaan cadaaladda iyo sinaanta dadka inta badan ba la raacaa majority baa wuxuu aaminsan yahay Ethiopia in badal xog la isku soo hayn maantana aan xog la isku hayn karin laakiin hadday dadku xorriyad iyo cadaalad iyo sinaan iyo dimuqraadiyad helaan inayba iska wada joogaan baa suurtagal ah kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha hoggaanka warfaafinta ONLF Xasan Maxamed Macalin oo khadka taleefanka ee magaalada London oo kaga qayb galay shir ay isugu yimaadeen mucaaradka hubaysan ee Ethiopia ee warramayay